مدرسنا يهد مدر هشيس كوكولا سيحانين أرورك الدخاتر تعالى ميجي كي بي جي فردقي سيحي وطن كان ماليسيا إيه سيدو كلا شركة دا تكافل انشورة سيحي فردقي دي مقال بارقي سيحة سمد دا سمالي لان مناسبة دان هشيس كان لغو كلا سيحانا يوحا كسو قيب قلي وزيركا وزارد دا هرمارنتا مالقشيقا سمالي لان محمد أحمد عوض يقدام يكو حيقين كاورك كي بي جي دكتور ريسا فوسي إيه سيدو كلا عمر حاجي حسين عمر حاشي قدومي عن شركة دا تكافل شورسي وقورينا وحا مناسبة دا سيفروي كننا هدلي إذن مران تانا كور رمي أهمية دا وكل أمكان يشيس كنا يأورك لخاطرة عالمي كي بي جي يا شركة دا تكافل وذا قليان قدومي عن شركة دا تكافل عمر حاجي حسين عمر حاشي نالكن كسو بندقنا وحاويان وسبتالة داس وكويا لدلك ماليشيا دلك اندونيسيا دلك بنغالدش يا أستراليا أفر تاوى دنبا وكو ugu badan ee maleeshiya ku leeyihiin waxa aanu eelaaminayna ama ogeysiinayna dhammaan dadka degan mandaqadan bariga afrika ee ugu horeeyeen macaamiisha shirkada takaful in maanta laga bilaabo adeegyada hospitaladaasi ay halkan ka heli doonaan fiisaha iyo nidaamka xafiiskayaga ee muxuu ahaa xaruntiisa hargeysa dokumentka iyo waraaqaha la dhigi doono xafiisyada kale ee shirkadu ku leedahay gobolada iyo wadamada in charka nahay adeegyada caafimaad oo dhameystiran laga bilaabo adeega booqashada ama bukaan socodka iyo qalliinada ila heerka qalliinada kansarka iyo daweynta kansarka oo dhamaantood ay bixiyaan anagu takaful ahaan mar walba waxaanu jecel nahay inaanu macaamiishayada u soo kordhino adeegyo cusub adeegyadana waxaa ka mid ah in KPJ Hospitalist Group ama Health Group Healthcare Group ay ka mid noqdeen tiimamkan la shaqayn doono iyo hospitaaladan la shaqayn doono marka 26 hospital oo 4 wadan ku yeela ama laba qaaradood qaarada dunida ugu weyn ee Asia oo Malaysia xarunta tahay iyo Australia intaba ay ka shaqeeyaan waa adeeg soo kordhay macaamiisha takaful dhanka kale waxa iyaduna halkaasii ka hadashay Dr. Sefosia gudoomiye ku xigeenka ururka KPJ dhakhaatiirta caalamiga ee fadhigiisa waddankaasi Malaysia iyaduna Dr. Sefosia ay ka warantay ahmiyadda kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha ururkani qabto here today and make this event a reality. We had postponed this event once, but today is indeed a day that is to be remembered. Manta, waa maalin diimo leh ururka KPJ na u ah maalin weyn. Waa markii labaad ee aan Soomaaliland imaanno KPJ. Waxaanu booqashooyin ku tagnay isbitaalada gudaha dalka. Ujeedka safarada waa si ay u ahaamid daarana xaaladaha bulshimada. Iyo si aan u caawin lahayn dhakhaatiirta. Aan magacooda sugnay ururka KPJ. Ururkani ayaa ururka ku midoobay dhakhaatiirta caalamiga. Isla maranta aan ah urur heer caalami ah. Soomaaliland. Ururkani waxa uu ka qabtay waxyaabo badan oo dhanka caafimaadka iyo caawimooyinka dhanka dhakhaatiirta isiskiraan maanta la yeelanayna shirkadani ayaa waxa uu noqonaya mid soo jiidi doona isla maranhaantaana guulo badan u soo hoyinaya howlgalladii hore ee ururka KPJ uu qaban jiray Soomaaliland iyo sidoo kale dhakhaatiirtaba ururkani KPJ ayaa ugu dambeyntii xafiis cusub ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyaduna wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Soomaaliland Maxamed Axmed Cawd oo xariga ka jira xafiiskaasi cusub ee ururkan uu ku yeelan doono Soomaaliland runtii waa soo dhaweynna dhaqtarkan inuu maanta halkan information center ka furto waanu ku faraxsanahay ka dawlad ahaan anoo magaca dawladda ku hadlayaa